ku xidhnow badda cas 24 TV. Mas-uuliyiinta maamulka dowladda hoose ee degmada Togba Jale oo horkacaya gudoomiyaha degmada Togba Jale Xaashim Maxamuud Cabdi iyo isla markaasina ay wehelinayaan gudoomiye ku-xigeenka degmada Togba Jale Mursal Nuux Cismaan, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Togba Jale Cabdilaahi Xasan Soomaale ayaa saaka subaxnimadii hore si wada jira u soo kormeeray wadooyin dhowr oo dowladda hoose ee degmada Togba Jale ka hirgelinayso gudaha degmada Togba Jale. Wadooyinkan ayaa iyagu ah kuwa carakaawa isla markaasina kor u qaaday bilicda degmada Togba Jale. Kormeerka bacdi waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina faahfaahin ka bixiyey wadooyinkan ay hirgelinaysa dowladda hoose ee degmada Togba Jale gudoomiyaha degmada Togba Jale Xaashim Maxamuud Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka degmada Mursal Nuux Cismaan, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Togba Jale Cabdilaahi Xasan Soomaale, iyagoo shacabka ku dhaqan degmada Togba Jale ugu baaqay inay berber istaagaan isla markaasina inay ka qayb qaataan wadooyinka ay dowladda hoose ee degmada Togba Jale ka hirgelinayso guud ahaanba magaalo ganacsiyeedka degmada Togba Jale. Mas-uuliyiinta oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii: roobkii markay wadada gooyeenna dadku aad iyo aad bay u cabanaya, waxba lama qabanaya sida arcaynkan. Horta mar fogda'ayo wadada waxba lagama qaban karo. Maantana waa kaagna dulhayo, hadduu maantada laftigeeda duwo waanu joojinu. waxaanu dadweynaha u sheegaynaa dowladda hoose Togba Jale laba jeer bay wax qabtay, labadaa jeer uma wax la qaban karaa, waa marka liisamada iyo marka ardayada. Dadkuna waxaad moodaa wixii danta guuda in aanay haba yaraatee shaqaba ku lahaynoo una qofku waxbaba ka gelinba. Si dadku ay u laxajecleeyaan wadooyinka waxaanu soo rognay, iminka wadada aan taaganahay dowladda hoose iyo dadweynaha ka qayb qaatay soo maad garan. Sidaa daraaddeed qof kasta oo ka qayb qaato unbaan wadadiisa u samayna. Waxaa jirta wadadeeda samee iyo wadadeeda sameeda badan. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha, ninkii ka qayb qaatay ciidda soo dhigta ee wax ku darsada wadada ee beritoole marka wax la yeelayo odhanaya adeer lacagtaydii baa ku jirtay, maxaad sidan ugu gelaysaa? Waxaad arkaysaa baabuur weynoo jeega loo qodayo oo wadada intaasoo lacag ay ku baxayso. Degmada Togba Jale oo nu degano carakaawadii waxa weeye saddexda bilood ay nagu soo aadan sanadka ka harayna saasay shaqadaasi u soconaysaa. Barbarkay ka baxdaa waa bakaala qaleen. Waxaan leenahay shacbi weynaha degmada Togba Jalena inay horumarkaa ka qayb qaataan baa la doonayaa. Wadada imika maanta aan ballaarinano waxa ka qayb qaatay maamulka Togba Jale sameynteeda, bilicdeeda, quruxdeeda iyo dadka meheradaha ka soo horjeeda intugu ay ka qayb qaateen. Waxa weeye aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa inay ku daydaan baa la doonayaa, meheradaha kale iyo sakadaha ka soo horjeedaana inay ku daydaan baa la doonayaa. Annaga farxad bay noo tahay, daanu maamulka Togba Jale nahay. Galbeed waxaanu ka sinnay oo wadooyinkooda aanu sinnay oo giriidar aanu marinay 8 wado ayaanu Galbeed marinay. Waqooyiga magaalada, waqooyiga magaaladana waxaanu marinay 5 wado oo aan isku sinnay oo aan dhammaystiray isku sinkoodii. Bari waxaanu isku sinnay oo wadooyinka aan isku sinnay 6 wado ayaa giriidar tumarto aanu sinnay ilaa xaafadaha township area magaalada gudaheeda oo wadooyinka ay iskugu jiraan wadooyin carakaawa iyo wadooyin laamiha. Marka kuwa laamida lafteeda dhibaatooyin farabadan farabadan radhigis simis caradhigis iyo baahin iyo rushayn oo biyaha laga dhergiyo iyo garaacis intaasoo system oo dhammaystiran baa laisku raacinaya maadaama xilli jiilaal lagu jiro boor badan baa kacaya. Marka waxaan awoodda saaraynaa in la garaaco wadooyinka oo la rusheeyo. Taasi wadadii koowaad baa maanta noo socota. Wadada kalena haddii alla dhaa baahinteeda waan isdaba soconayaan oo si joogto ah ayay isku daba soconayaan. Ilaahay mahadi weeye. Waxaan leenahay oon halkan uga faa'iidaysanayna bulsho weynta reer Togba Jale horumarka jecel, hadday tahay ganacsato, hadday tahay Khadar Cabdi Cabdillaahi, telefishinka caalamiga ee badda cas 24 TV, magaalo ganacsiyeedka degmada Togba Jale. Kata diyaaradaha ee Air Djibouti waxay ku diyaarisay qolka VIP-da oo ku yaalla gudaha madaarka caalamiga ah ee Djibouti.
سودوين ديرهن ين سيجارا لغو شقيو اي اي كولة دياري هين شقالها شركة دو كوغا ديگيا غوب سي عصري او قلاوي سننفتونا راحا اي دقنا شكيه ليسو وحكلا وكو ديارا غالي كوار راحا دا او كوغين ايا حالكا اي ديارا دوكا كعيسو وحيفا فاهينا اي انتا دير كلا حرير تلافنكا اي ايوانا دا شاشة دا كاغا مغدا ارجبوت سوغا سوغا ارجبوت سوغا